sidaasay inta ku geeriyootay iyadoo filca kubsi iyo tilitaanba loo geystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta halkan aynu bahwadaagta aynu ku nahay, marka hore soo dhowaada, inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday gabar yar hooyo Soomaaliyeed, Hinda Cumar, oo mataqaana loo geystay kufsi iyo dil intii laisku daray halkaasi lagu dilay. Bal dhacdada siday u dhacday, goobta ay ka dhacday, yaan insha allah halkan idin kula wadaagi doona. Balse haddii aad ku cusubta jaanalka, bidaan subscribe, like, share, intaba waanu muhim jaanalka inoo saar. Dhacdo argagax iyo naxdin leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Dhacdadana waa markii ugu horreysay oo ay ka dhacdo Somaliland sida la dhihi karo, laakiin goobo kale oo ka mid ah dalka intiisa kale ee Soomaalida ka hadlaynaay waa ay ka dhacday. Dhacdadani waxa ay ku qotontaa iyadana kufsi iyo jirdil loo geystay, kadibna sababay in gabadhii ay u dhimato. Gabadhani waxaa la oran jiray Hinda Cumar, Khamiistii hal saac subaxnimo ka baxday gurigooda, iyadoo mataqaanay suuqa aaday. Baskii ay sii raacdayba mataqaanay kadib yaa waxaa la helay in la sheegay gabadhii in ay dhimatay. Baskina aan gacan aan lagu haynin, la sheegay baska waa gudoomay ma gudoomin isku yiri, kadibna mataqaanay gabadhii meydkeedii la helay, la sii qaaday, loona geeyey muxuu aha booliisku ay la wareegeen, kadibna baaritaankii ay isbitaalka mataqaanay la geeyey. Markii baaritaanka la mariyey ayaa waxaa caddaatay oo la sheegay in gabadhan loo geystay kufsi iyo jirdil intaba. Markii la kufsanayay in jirdil aad u baan mataqaanay in loo geystay, kaasi oo ay sababsatay markii dambe in gabadhaasi ay u geeriyooto. Ehelka gabadha oo hadlay ayaa arrimahan mataqaanay yaa caddeeyey, sheegayna in baskaasi ay ku hubsadeen gabadha, waxa ay u dhimatayna ay tahay jirdir iyo kufsi ay u geysteen Hirshbooge iyo darawalkii gaarigaasi mataqaanay waday, waayo qof kale gaarigaasi ma uusan saareen. Waxaa kaloo ay sheegeen in waddadii ay u socotay gabadha mooga waddo kale in laga soo qaaday oo gaariga uu aaday. Arrimahan ceenkan oo kale ah ayaa mataqaanay waxa ay yihiin kuwaayeen dambe aad looga soo sheegayo guud ahaanba dalka, oo in badan laga cabanayo gabdhaheenni Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii loo geysanayo kufsi. Kufsi haddii loo geysto, kufsigaasa waa dhici jiray, laakiin dadka waxaa ku cusubaa waxa uu noqday in qofka haddii la kufsado in haddana loogu daro dil. Waxyaabaha inta badan dadka ay aada ku ula yaaban yihiinba waxaa ka mid tahay la kufsay maxaa loo dilaya, maxaa qofka asaga ee ku kalifay inuu dilo. Adi waxay noqotaba xaqiiqatan waa arrin aada u murugo badan oo gabadhaasi hooyadaasi Soomaaliyeed mataqaanay qabsatay, dhammaan ehelkii qaraabadii ee ka geeriyootay ama ka baxdayna. Waxaan leenahay insha allah ilaahay samir iimaan haydinka siiyo, qalbigana ilaahay haydin qawajiyo. Qof isagoo caafimaad qaba kaa baxay, haddana lagu keenay isagoo jirdil iyo dil iyo kufsi loo geystay sababsadeyna inuu u geeriyoodo, wax muruga aada u weyn weeye. Qof haddii intuu kaa bax uu iska dhinto, inta badan waa samri kartaa, laakiin waxaa la samri karin waxaa weeye qofkiood arkayso oo intii la kufsaday la jirdilay, haddana mataqaanay dil loogu daray. Waxaan ka codsanaynaa ama waalidka laftooda mataqaanay ay codsadeen, kana codsadeen Soomaaliland dowladka jirta, in arrinta iyada baaritaan madax bannaan oo xaqiiqa inay ku sameeyaan. Inta badan baaritaanka Soomaalidu ay sameeyaanba waxa uu iska noqday wax mataqaanay la yiraahdo waa la soo baari, laakiin baaritaanka asaga ah aan noqonin mid miro dhala. Intaasoo kiis yaa mataqaanay baaritaankoodi eelaha hadda lagu maqan yahay oo gabdho loo geystay kufsi iyo dil lagu maqan yahay. Markii laga soo tago gabadh yarada Caaisha ee buddan lagu kufsanayay, intii ka dambeysay ilaa iyo hadda meel cadaad ay ku heleen ama lagu marsiiyey ma la garanayo, mana naqaano. Taasi amaka waxay sababaysaa marka in xataa hooyinkin ay mataqaanay ay arrinta iyada ah ay u bogi waayaan ama mataqaanay cadaalad darro aada u weyn ay tirsanayaan, maadaama qofkii dhibka geystay uu joogo magaalada uu mataqaanay nabadgelyana uu iskaga marayo, wax dhib iyo wax baaki hayana aysan jirin, berina mataqaanay mid uu rabo suu doono haddana uu ku yeelayo oo uu dilayo. Laakiin Soomaaliland dowladda ka jirto waxaan ka codsanaynaa in arrintan iyada ah ay si toosa u safargeliso
مادام حد اللفت يدو يدو أي جعنت أي كويسه قبرنا يدو متقنى أي لو ركتي باريتان كده متقنى أي ودي إن جاريسي يعني ما كسرعي دبكم فاشة حمجستي يهدي يجيران دت كله أركي يجنا إن أرنت يدو إيه لو ود استاجو وسوق قبل دك عيجة إيه باريتان كده متقنى لصميو هو يدن هاد أو يسو يدت كله أي متقنى أي كبر حد قرابض أه قبرني وأين أي عدالة أين هلان إن عدالة هلان هدي عدالة أي هلان يجو كوا كتم بينا عدالة بهيريان لكن هدي ما أنت عدالة در هذا ترتلا ترسنا يو لو سيدايو دي وسيس عنسا عدالة در هذا مركا سيدا كلي يجو بتبادي كراوحة أي تهي إن دت كان يجاه دي بعتذر لوج استي أي هذا الظلمان إن أي هلان عدالة مركز تو الدولة أي عدالة فشو أو قبيل أي سكون رقم هدي ما أنت نيك وحسمي جي وقبيل لان بهير أي كسو جهدو oo ma taqaanay reeb ee la garanayo in qofka lagu sameeyayna uu yahay dad laga tir badan yahay ma garanay xaqiiqda aan hadda cid ay tahay gabadha la dilay iyo ninka ku sameeyna laakiin to sala soo qaadanayna hadii ay tahay waxa dhici karta inta badan in cadaalad aan la marsiin qofka isaga oo la yiraahdo maadaama reeb uu ka dhashay ma taqaanay iska laga gaabsadabo laakiin hadii qofka asaga aan reeb loo eegin ee loo eego dhibaatooyinka uu sameeyay iyo deegaanka مفسدات وكوذ الله في ريو إن وها حقيقة إن وح بدن إسبدليا أو مها أريما عين كان أكلا هنا ولا سواء في جريو تد بدن أو مانتا إن دونو إن كل دير هذان وروحن أي سميان أي سمين كرين أدي أي أركان نك كهري أو الدلي أما ما تقنع عدالة صح أما تقنع اللي مرسي قال يرب بدن أو هذا دونو إن فرلك عين كاس أكلا إن يكوك عن يعني كوك عدونين إسكان الدين دونو على كل حال وحين نقطبه أرنتني وأنا كبر سجنا بس إلى يرد عوضة هو يوين كم مرغي سن أرنتني سأود عضي كور رمي أنا بابا حضي واحد إن تضبضي سدي دي أفرت مرر بهاد بس كان كسعري مساج كلا تعنوراني سيد عصين تيجي جنب بابا حضي كوريا كسرتنا وحوها قرع دير سيداس إنن تيمار كي سيداي جام ببحذاي وحصار بس هرودة والله مني سارين سيدا مار كي جام ببحذاي سقال كي وحلا جوير هذا إنن تي واميت دكتور كي بيتالا سيداس يي سيداس إنن تي كوجيريو تي إذا في الع كوبسيو تلي تامبل لوجيستي إنن تمر كي بعد حكات كي هالشيء waxaan ka helay taawradan wadada yare cusub ee maka la dhisay masaa wuxuu furaashada looga leexdo markaad aragtayda maxaad markaa aad u maleeyseen in uu ku dhacay markaan aragnay waxaan u maleeynay inanta ina gaariga dhaxisa lagu dilay oo gaarigu markuu oo yimaado maxaa la yiraahdo gaarigu uu dhacay taa waa inuu dhaawacay dhimashada gaariga meeshii muujoogin inantii bartii baa lagaga tagay inta laga tuuriyay